الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومرك علي برنامج شديد نيات كل شهرين نايرو تي في. وبرنامج كني تحناها إنه ما قدرناي. سويال كارليا. سويال كارليا غيبت ما أنت عنك سوق هذا نينو. هو دلوينها سومالي ستيت أما سومالي قلب نبا سدو يخان. برنامج كوا حيقو مرتيا. أقوي هن غاسم شق حسين شع عصر نورية. أو كسو جيدا الدجانة دا عنو إمكا عنو كهذاني. مدن غاسم وحن وحكوي دين دونار رنتي. xaaladda imika ay ku sugan tahay Soomaalida ku dhaqan Somali State mudan qasim ku soo dhawow Aero TV Somali State subhanallahu alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala alhabib walaalayaal waxa weey Somali State waa wadan nabdoon oo dhisan oo fiican waxaan ugu baaqayaa Soomaalida degan Somali State inay midnimo iyo walaalnimo iyo iskaashi keenan sida bulshooyinka kalaba ay walaalaha u yihiin Oromo waa Oromo waa isku duuban tahay waa walaalo waa midaysan tahay waxaan uga barayayaa Ilaahay in Soomaalida degan Somali State inay midnimo iyo walaalnimo isku tiirsana keenan oo ay ummada iska xigsadaan iyaga Soomaaliya kaas aan ugu baaqayaa oo aanay u heelinin dhinac kale oo aan u jirsan dhinac kale oo dhexdeeda iyaga walaaleh qabiilooyinka iyo kala qaybsanaanta iska daayaan oo iyagu magaca Soomaaliyeed ku dagaalamaan dhulkoodu waa dhul dagaal waa dhul nabdoon magaca Soomaaliyeed ay ku buhoobaan oo ay ku walaaloobaan oo ay wax ku wada qabsadaan marka taas aan ugu baaqayaa arliyada degan intaad u iman arliya runtii qoomiyadaha Itoobiya imika bariyahan dambe dagaalada jira iyo dhibaatooyin badan haba u badnaadaan dhinaca waqooyiga dadka Soomaalidu laakiin deegaankoo saasayto waa deegaan nabdoon marka nabadda ayaga ka faa'iideysanaya meelan habooneen inay nabadda sii ilaashadaan oo nimadooda iyo Soomaalinimadooda ay mar kale sii xoojiyaan Soomaalida kullay runtii Faisalo waa runta laakiin Soomaalida anigu waxaan oran lahaa oo aan kula dardaarmi lahaa sidaan horeba u sheegay Oromo waa Oromo Soomaali waa Soomaali Soomaalinimada wax ka weyn in la isku duubnaado oo nabadgelyo la ilaashado oo wixii khilaaf ee dhexdooda soo galay iyo qabiilka loo kala joogo la iska dhaafo kana ogaadeena iyo kana gadabuursiye kana isaaq iyo kana ciisa iyo waxa inta la iska dhaafo in meeshii la keeno midnimo Soomaalinimo la keeno taasu kaliya ayaa lagaga bixi karaa dhibaato kasto oo kaga timaada dhulka Ethiopia iyo Oromo dhibaato kaga timaada taasu kaliya laga bixi karaa laakiin ta tafaraar ku jiro wax Allah wax laga bixi kara malaha wax awoodana lama yeelanayo wax xoogana lama yeelanayo wax muuqdana lama hanay sharafnimo soo noqonayo waxaan ugu baaqayaa Soomaali weyn Soomaalida degan kilinka shanaad ama dhulka Somali State la yiraahdo Ethiopia inay midnimo dhexdooda ka dhaliyaan sida ay isaga ilaaliyaan cadowga iyo nacabkooda isaga shambuureystaan ayaan anigu baaqayaa waayahay waxaan u imanaynaa deegaanka gobolka Harawa oo ay degan yihiin bulshooyinka Arliya deegaanka Harawa inta badan waxaa lagu tilmaamaa meelaha cashuuraha ugu badan ay ka soo baxaan ardayda ugu badan macallimiinta ugu badan shaqaalaha wadanka ka shaqeeya inta badan inay halka ka yimaadaan mararka qaarna waxaad moodaa gobolkaasi Arawa inuu dib u dhac ka muuqdo xagga kaabayaasha nolosha arintaasi iyadoo maxaad kala socotaa maxaa soo uga qorsheysan dowladda imika joogta Faisal waxaan ugu baaqayaa dowladda imika joogta dadka cashuurta ugu badan bixiya ee beerleyda ugu badan bixiya cashuuraha ka bixiya weeye laga qaado ee dakhliga ugu badan Itoobiya ka soo xeroodo waa dhulkaasi dadka laga qaaday cashuuraha ee aad u ballaaran ee beerleyda iyo xoolo dhaqatada isku dhex jira Harawana waa dhulka kaliya ee beera qudaalka ka soo baxaan xooluna daaqaan marka waxaan ugu baaqi lahaa maadaama midnimo Soomaaliyeed oo adag aan la sameynaynin dadkaasi in wax loo qabto iyaguna ay midoobaan dhexdooda oo ay dantooda gartaan oo imika ay wax wada qabsadaan ayaan ugu baaqi lahaa maadaama cashuurta ugu badan wadankooda laga helo xoolaha ugu badan ay leeyihiin taaqsinta ugu badan ay leeyihiin dakhliga ugu badan ay ka soo baxo inay wuxuuda ilaashadaan Soomaali weynimo Soomaalinimo midnimo haddii la waayo inay ugu xooda ilaashadaan ayaa muhiima laakiin Soomaali waxaan ugu baaqayaa inay mid uuda noqdaan cashuurtooda iyo waxqabadkooda iyo ardaydooda iyo iskuulladooda inay dayac tirtaan oo iyagu isku kaaftoomaan oo iyagu qabiil qabiilka iyo kala qaybsiga iska daayaan baan ugu baaqi lahaa waayahay markaan u imaano isla deegaanka Arliya aan ku jirnaa waxaa jira xisbiyada JDB oo runtii deegaanka laga leeyahay oo imika gaheyray oo runtii la filayo inuu ka mid noqdo xisbiyada waaweyn ee wadanka u tartami doono doorashada inagu soo aadan xisbigaas arrintiisa ka war Faisal xisbigaas waa xisbi la waafaqsan yahay oo la ixtiraafay Itoobiya gudaheeda laakiin wuxuu ka ragaadsan yahay xagga jigjiga iyo Soomaali weyn gudaheeda taa haddii la helo midnimo
لقد عدي هي أورر كاسس أو يبالة أو هنا قادو عرك أو تجا أو في عناده هدي له هلا وأورر أو أجو ونعكسني مكا تد كان حرود دكان أرليا أورر كان أس أسي له وحلوجو بعيا إنه كمذوبان وأورر سومالي وين هو جامية أكديجان أورر هيركو كوبرين أكديجان أنا كديجن وماشي سب بلاران لو وفجيو سي أو هنا أو قادو أو ويناده أو وحن نقضه أو عشور تودان أو بحنا يأيو رول بيرات كان هيستاني أو بدك كتحن أور كوجرا أو نقدان أور كوفي لادا دجان كده سومالي قلب ده دجان ثوردن معها أور يان لقى دجن أور ريرلي هاي أما نكلي مالو حلال أور بلاران ويس بدلا وهاد بنين هو جامية وينو نقضو وعدالات كشقيا هديك هلا ده مصعون أيو أور كاسان وجو بلان قادلها إن ويا جب جبدي إن واحد جرا إن هي أدلوم عدري إن أوجس رالي هو هي أدى سيا أبو ري حيث التحي وحقبت كذا والله أورور كاسي دوغا أسرالي أهو نفكر كاسي هورتا هبلا كياني وانا نكتبا قادنا يو أورور كي مكا وحمرا يا قروب كي ميل كبا قبو في عن أورور كاسي دوغا أسكا منسب كيسي إيا قصر كيسي إيا شرف تيسي إن لغو سوعليو أيا الربا أو قري لوغو دسا قصريا قري كاسي مركا يقليل كيسي ayuu ururkana u taagan yahay oo socdaa ilaahay khayr ka siiyo bulshada ka soo gacan geysatay faraha badan leh ee rag iyo dumar bal leh een sanadka maanta ah waxa la rabaa ugaaska in qasriga loo sameeyo oo sharafti ugaaska ee reer kula haan jiray milkihiisa la soo celiyo isku doobnay iyo muwaafaqo iyo wanaag iyo ciiso iyo sharaf u soo noqoto oo ugaasku u soo noqoto ayaanu doonaynaa markaasi baa lagu tala jiraa in ilaahay barakeeyo oo halkii la rabay la gaarsiiyo qasrigaasi noo hirgalana waan ilaahi baan ka baryayna azza wa jalla oo guushana waafajiyo rabbi ciisallaah marka ilaahi ba taaladayna waafajin doona taasna ku tala jira inuu noo balaado ilaahayna gabdheena sharaf tala ilaahi barwaaqaha siiyo inagana ilaahay noogu daba siyaadiyo waxa la baxaya sadaqada waxaanan leeyahay bulsho weynta degan arliyo iyo somali lamba kasoo qayb qaata uga asraali ahow qasriga uga askala dhisayo eraali gelinta iyo sharafta iyo ciisada iyo barwaaqada isku doobnida loogu sameynayo ugaaska iyo cidda ugaaska u yahay beesha ugaaska u yahay ee dhan inay isku doobni keenaan iyo midnimo keenaan iyo walaagnimo keenaan oo kala googeysta iyo cuqdada iyo dhibaatada iyo tafaraaruqa iska saaraan waxaan gaar ahaan u la hadlayaa waxgaradka culimada mushaakhda iyo dhamaan xildhibaanada iyo dhamaan uqaasha iyo dhamaan salaadiinta ka tirsan arliyo oo dhan in uga asraali ah la taageero oo loo muujiyo taageero muuqata oo qasriga ugaaska la isugu tago oo hareeraha la qabto si u soo noqoto karaamadeenni iyo cisadeenni iyo barwaaqadeenni iyo guusheenni aynu ku naaloonaynay ee soo jirtay ilaa 2000 sano marka taas aynu niyadda gelinaynaa hana la isku wada raaco assalaamu calaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh aad iyo aad baad maasa tahay kaana wuxuu ahaa mudan qasim shaah xuseen shaah xasan nuriye oo maanta matu noogu ahaa barnaamijka sooyaalka arliya qaybta aan kaga hadlayna somali state ama somali galbeed ama deegaanada soomaaliyeed ee dhulkaasi ku yaala oo aan kaga hadlaynay dhowr arrimood oo ka mid tahay xisbiga GDP iyo hay-adda la magacbaxday uga asraali ahow oo hay-ad ku tacaaluqda waxqabadka iyo dib u soo celinta iyo yagleelidda boqortooyadii facweyneed ee ugaasnimada ku salaysnayd ee reer arliyo inta ayaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkeenii waxaana barnaamijka xagga farsamada inoo qaabilsanaa injineer gandi waxaan idin daadaynaa nagaa suuxba browne waxaanu idin leenaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.